سفيرك سومالا نوفديا دلك جمهوريه جيبوتي امباساتور عبد الفتاح سعيد احمد ايا مغالده لو يعد اي حدك جمهوريه سومالا يا جمهوريه جيبوتي كسو دوويي وفتي بلالان او ككوبان وسيره يا خلدبانو وفتيغاني او هوله شقه او جوغا غوبلكا اودل يا سليل ايا waxay u socdeen sidii ay dadka ugu wacyi gelin lahaayeen qaadashada kaarka cod bixiyasha ee doorashada madaxtinimada ee inagu soo socota waftigani ayaa waxa safiirku u soo galbiyay dhinaca iyo dalka jamhuuriyadda Djibouti iyaga oo lagu dajiyay hotelka Sheraton ee caasimadda Djibouti soo dhaweyntaasi kadib uu safiirku u sameeyay waftigan balaaran ee hawlaha shaqo u jooga gobolada Awdal iyo Selil ayaa waxay la hadleen telefishinka qaranka Soomaaliya waxayna uga warbixiyeen ujeedada socdaalkoodan ay ku joogan gobolka waxaan joognaa loo yacdo xuduudda Soomaaliland iyo jamhuuriyadda Djibouti ee runtii halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa xildhibaanada golaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo golaha wasiirada oo runtii maanta baryahanba ku jiray arrimihii diiwaangelinta wacyigelinteedii Selil iyo Awdalba runtii waxaan ku soo dhaweynaa wasiirada iminka ku soo dhawaada wasiir waxaan leedahay Soomaaliland xuduudii weyn taaganahay dhinaciinii iminkana waxaan u tallaabi doonaa dhinaca Djibouti hadii uu lahaydaa marka waxaan leedahay soo dhawaada welcome maxaa safiir Cabdi Fataax aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa soo dhaweynta fiican iyo sida wanaagsan ee protocol kale aad baan kaga mahadnaqaynaa talabaad ujeedada socona way kooban tahay oo wacyigelintii baan soo dhameeyay in kaarka si fiican loo qaato oo aan gobolkii Awdal iyo Sanalba aan xilibaladii labada gole iyo wasiiradii iyo intaba ay soo wada dhexmareen iminkana hawlgal baan u tagaynaa san dadku soo abaabul lahayn iyo sida ay district Seila ay wax u qaadan lahayd iyo Awdal oo dhanba guud ahaanba iyo Sanalba waa intaasoo hawsheeda hawlgalka weeye iyadoo bilaabmi doonta maalinta Sabtida ay bisha 9-aad ka tahay ee fudud inagu soo haysa waxaan u mahadnaqayaa safiirka Soomaaliland u fadhiya Djibouti oo loo yacdo nagu soo dhaweeyay runtii anaga hawlgalka iyagu wuxuu ahaa wacyigelin inaannu dadka iyaga dhexmarro Awdal iyo Selalba oo aanu gaarsiino in kaarkii diiwaangelin kaarkii codbixinta diiwaangelinta la qaadanayo waanu soo maray dhul badan oo odayaashii iyo dhalinyaradii iyo wixii aanu gaarsiin karayna fariinta waanu gaarsiinay hawlgalkaasaan ku jiraa waanu sii wadi doonaa insha Allah ilaa inta mataqaanay hawshaasi ay ka soo gabagaboobayso ee goboladan mataqaana laga hirgelinayo dadkana waxaan ugu baaqaynaa mar kale inay arrintaasi waa arrin muhiima waa arrin mataqaana qaran waa arrin dhabar in ay mataqaana ay qaataan oo waraaqii cadcadaa ay la yimaadaan kaarkii codbixintan ay qaataan maxamed jaamac awale telefishinka qaranka Soomaaliland Djibouti